قار كمي ده سلادين تردغان كي سومالي لان ايا قرون كا ديارة ده هاي هرقيسة كو سوغو تيي وضياشي دغان كي مغالة ده مغدشو ايسكو ده سوغو حلقامي سيدي نبض لوغوس ودبالي لها علاد ده مغالة ده لاسعانود وضياشا وصدح يتوان كي بيشان كورانا نبض ده كورها دي نيان لأي شي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي ومدكو سوغنا مغالة ده هرقيسة ايا ما انت دالك كردو في وحاني أم هاد نغيان شعبي وينها سومالي لان هي حكومة دا تلادة دالك هايسة وآي كم هاد شاكتين وحاني شاكين إني لقاتين دادا لدي نبادا إياي كتشنان سيدي حلوغوه للها علاد الله سعاند إلها ما هاد له نوافجي إنا هالك عسوني ماهدو كدبنا وحانو ما هاد علينا سلادين تا سومالي لان ورنتي أه سلادين قالي أه أو بدب بدن أي كوك عالتي maalintii soo dhaweeyeen iyo ila maanta aan airport-ka joognay inay dhaweeyaan inay garab taagnaayeen maalintii leenahay waxa tiin ergadii ugu waqti badnay ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad aan ilaahay ka baryaynaa in oo ilaahay waafajiyo wadada saxda ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Soomaaliland oo ugu horey madaxweynahooda golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliland qaybahooda kala duwan waxaan u rajaynaynaa horumar waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheer aan soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaaga iyo inaan ummadda يعني واحد دحيا لها إلهي كمارته أو كبحيه أو بقود برعات سومريو كلنا واحد نسود دار مينا أو فكرت أو سومالي أمد سومالي تكمي ده مالك توجوه بابا إننا بدل إيو وناقل لغي الشقيه تاسع الدنيا آخرة بدل كأنفع عيسى وحاني في الجيني نا قفل بإنو كفر كرو إنو قبرق عادايو قفل بو وناك الشقي أما السياسي أهو أما دقان أهو أما علماء أهو أما بلشيد غيبه ذكال دون أهو واحد أما عيدا أهو واحد أهو نبدك الشقي نوداسا اوفل بو خوترا بيد اولاد مارتي واخ كو تيريسا ما جيرتو دينا كلا سلطان محمود حاج حسين يا سلطان حسن سلطان عبد الله او كميدا مدخدا دقنك سومالي لان اي غرونكا دياراده اي عيغال كو سغوتيي ايا كو بوغاديه مدخدا دقنك اي مغالده مقدشه مدوبا او جوغي مغالده هرغيسه حلو هليدا اولاد لاسعانود طلابدي وناغسنيد اي حلكا اوغو رادينين اولاد مغالده لاسعانود marka hore wa waxaan qabna inay guul tahay walaalada iyo noo yimi oo erga islaameeda oo doonayay arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan aad baan ugu faraxsanahay inay noo yimaadeen una soo dhaweynay ergadani runtii muddo dheer ayay halkan joogtay hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gungaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawsha dhacday uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogay aad bay runtii ugu dheeraatay ku daaleen waan uga mahadnaqaynaa oo uga ducaynaynaa welina wax dhammaaday ma jiraana way ku sii jiraan marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Soomaaliland odayaashooda iyo qoladayada Laascaano joogtaa inaanu isku mid nahay oo walaaladayo oo ehelkayo waa qaraabadayo waa jaarkayo waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu isahayn inay ummad naga mida yihiin walaaladaya yihiin wax allaale wixii lagu heli karayana waa soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay anagu aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina tan iyo hawsha ku jirta qoladaana waxaanu leenahay walaalayaalow hawsha iyo tacabka odayaashaasi ay ku jiraan u dhaga nuglaada aynu isugu nimaadno meel lagu wada hadli karo haddii ilaahay ka dhigo ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahay ah waxaan marka hore idin leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro arrin loo baxo oo laga hawlgalo waxa ugu weyn erga nabadeed baa ugu weyn ilaahay agtiisa waxay ka leedahay iyo qiimaha ay ka leedahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dhaqan baynu nahay
madaxda qabeedkuna mar walba waxa weeyaan waa kii ummada walaaleeya isku soo jiida isku wada nabadeeya ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo inoo hirgeliyo arrintaadu soo baxdeen run ahaantii waad u dhabar adeegteen u samirteen waxaan filayaa caawa inay tahay muddo 3 bilood iyo googo ah intii aad ku sugnaydeen halkan Somaliland caasimadda Hargeysa waxa weeye sabirka iyo dhabaradaygaasina waxay muujinaysaa si aad ugu soo tafaxaydateen hawsha tan in islaaxaasi dhaco ilaahay idinkiisana waa inoo dhici doonaa taa waxaan idinku boorinaynaa inaydaan ka hadhin insha allahu bismillaahi kariim aydin hawshaasi de maadaama xasanaad ay tahay mar unba laga lib gaariya insha allahu bismillaahi kariim waanay dhammaanaysaa inaa ku guuto taasaan idinku boorinaynaa anugu hadan nahay madax dhaqabeedkii Somaliland weliba odayaashoodii intaan aynu wada shaqaynaynay anagoo karaamadii ummadda xambaarsan waa idiin ducaynaynaa waxaan u ducaynaynaa walaalahay Soomaaliyood ka timaadeen iyo mantaqada gebiyeedaba intay Soomaali ka degan tahay hadday dowlad deegaanka tahay intay naga jirta hadday Jabuuti tahay hadday Kiiniya tahay iyo hadday Soomaaliland Soomaaliyaba tahay ilaahay tacabka inoo xasiliyo halkaana wixii dhibay shirtay allah ducaan udin raacinaynaa ummaddii naga gaarsiiyey duco insha allahu bismillaahi kariim waa noo soo gurmateen gurmadka waa isku leenahay halkan Soomaaliland iyo laascaanoodna walaalahayo intii barakacdayna ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay noo soo guyaceliyo intii ku dhimatayna ilaahay u naxariisto intii ku dhimatayna intii ku dhaawacantayna allahu booqanayaanu leenahay noo duceeya ergada duca lagala hadhaa ergada nabadda ah soomaalida nabad waxaa lagala hadhaa duco ducada ergaduna way baxdaa soomaaliland u duceeya ummadiina u duceeya soomaali maxamed u duceeya shanta soomaaliyeed buu duceeya insha allahu bismillaahi kariim ducadiina way kacaysaa waxaa ku soo ururinayaa raxmad khayr qaba allah inoo shubo ilaahay waxaan ka baryaa raxmad khayr qaba allah inoo shubo khayrka kulligiiba allayna weydiinaa allahayna siiyo shar kulligiina allahay naga hayo.